safiirada madaxda ka socota African Union madaxda ka socota ciidamada ATMIS iyo guud ahaan ka soo qayb galayaasha sharafta leh salaamu allah aleikum raxmatu wa barakaatu salaanka baadi maanta waxaan halkan u joognaa oo maalin aad u qiimo badan inaan si rasmi ah aan u shaacino aan u sheegno inaan la wareegney xarumihii ay baneeyeen 2000 oo kamid ah ciidanka ATMIS taas oo heshiiskeedii horey loo galay waxaa xaqiiqa ah walaalaheena ATMIS oo muddo nala joogay inay shaqo wanaagsan nala qabteen waqti badanna ay geliyeen amniga dalka Soomaaliyeed siday shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni fiican waxaa kaloo xaqiiqa ah in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen heer lagu halleyn karo amniga dalka ayna u diyaar garoobayaan inta ka dhiman dhamaadka 2024 oo ay dhici doonto bixinta askariga ugu dambeeya ee maaragta ATMIS waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay fusho waajibaadkaas qaran ee maaragta loo idmaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii waqti badan geliyay tiimkii farsamada oo ka shaqeeyay in si maaragta nabada ay ula wareegaan xarumihii ay baneeyeen walaalaheena ATMIS marka waxaa rabaa in guudaha shacabka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaado ogaadana amnigeennii annaga inaan sugano inay tahay qayb ka mid ah xorriyaddeena inay tahay qayb ka mid ah gobonimadeena inay tahay sidaas daraaddeedana ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay ka qayb qaataan ama ay la wareegaan amnigooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adihii iyo maaragta dhammaan ka soo qaybgalayaashii maaragta fursadaas lagu wareejinayo maaragta ciidamadeennii qaranka mas-uuliyaddaas ka qayb qaatay oo ay ugu horeyso UNSOS iyo maaragta AU hay-adeedii kala duwan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu